كلنتو ونعكسن داود يا الملك استوى تشوكتان مرة عيوة بشير تاجر كسر الوادة وهاي سمالي تي في وحنديس وقدمنا برنامج آنو كجها لأنه برنامج أما شرعي هندسية لسو جارسية جدهان ذلك المريكان ككاس وهو قرانية إن معلمين تو عارضة كبر كران بسكولات كا وحياة ولا حرير قوملوت كا هذا هو برنامج كوحامرتين نوقو عبد الرساق شعلي وهو قدوميها أوروكا سابق عبد الرساق كسر وهاي سمالي تي في يا برنامج كبا بسم الله بشيرات بأم حسن تحي أبيجي أوهاي سومالي تي في بأ وأنا ذكر ما دعلينا يا فرصة دنا نوصي يعني استنينا عندك في سوماليات كنا القبل كان أوهاي يدل كم رأيك كبار لو داقنا وحيا بها سوكر دي أنا وأنا وحن كذا ما علينا أنا وقت جاء عنا لو داقتي عبد الرساق سيا أنا وده أجمع هاي قبل كان أوهاي وكيل ديسو وحا أي دور دير ويشين عد كديد مدرسيين شرعيا وأقرانا يا إن سكول هذا لقول ديجو وحيابها لحري رقم ملوك والواحد نوصل رحدا واحد شرعي جن وياه. بشر عمر لبعدات بدو ما حسنت هاي رنحانتي شلي وهاي ضربة أي أقل كهوس جول كان يوحايو وحاي كدو ده لبعض شرعي لبعض شرعي أما قرار مدو حال غير هذا وهاي هاوس بيل 68 من نوع حال غير هذا وهاي هاوس بيل 8 لبدا الشروع با رنحانتي وحيسامين وين كليهين اما كوية الانكرام با دادك سوماليه دا قبل كان كنغن كنغن ايه داد يوغي كلابا هديان كوهر مورا شرعيه اوحايا حاوس بيل 8 وحيابها وكهاللايو وحا ومهيم سن وحيتهاي ان والدين تو اي حق ليهين ان اسكول لدا وحيابها اللغو برايو وكساب سن وحيابها اغلاق حمادا أما وحيابها عن لوية قانا LGBT يقوم اللوتك إن واردينتا لغا قيب جليو ولغا ور جليو وحا أوبت كودو أي برانيان شرعيقا 60 دا سيغن وحا وكساب سنية هاي إن إلماها كودا شويل لمدا چين سيغي سبدلا هدي او ربي إنو لا عيارو قبدو إن سيغن الله أو قلين إنو قبدو لا عيارو السيغو مركيسي هراوي لها ورك الله بدا شرع هل كاسكو بيزغريسيهين سؤال شو حي لا ضحي اما السويدين يعني ضدكو اي سويدين يعني ان واحد شرعيا لوو بيغسدي اسكولدا اي نوقدين اسكولدو ماشي كوباد اي لغا دقن غليو مخايتا هورتا مرك كوباد وحا حسد مودن ان خليغا مانتا انو كجيرنو اي جيرانا فوين بدن او دنيدان كجيرا arintan ku saabsan qoomoloonimaduna xaqiiqda marka laga hadlo ma aha wax gobolkan oo haya ku kooban oo kaliya ama dalka Mareykanka waa dabeyl hadda socota oo inta badan dunida oo idil ka wada socota gaar ahaan wax og badnaadaan wadamada galbeedka ee Mareykanka iyo Yurub su'aashaad hadaan soo laabto sababta iskuulada gooni loogu bartilmaameed sida waxay tahay waa maasho ugu horeysa ilmuhu marka uu gurigiisa ka soo tago oo labadii dhashay waalidka aha ka soo tago waxa ugu horeeya ee saameyn noloshiisa ku yeelanaya waa iskoolka waa meel ay fududahay in ilmahaasi saameyn lagu yeesho dabadeedna laga bedelo qaabkii ilmahaasi mustaqbalkiisa uu fikiri lahaa marka sababta ugu muhiimsan ee iskoolada loo target gareynayo waa ubadka sidii wax dhaqankooda iyo hamnabadkooda labadaba saameyn loogu yeelan lahaa Cabdirsaaq waa maxay halista ku jirta sharcigan oo ah mid waalidiin fara badan oo aan xataa kaliya ku koobnayn dadka Soomaaliyeed ama dadka Muslimka xanuunjisay maxay tahay halista ku jirta halista ugu weyn ee sharcigan ku guda jirta waxay tahay ilmihii aad dhashay markii uu ka tago oo iskoolka uu tago in iskoolka uu u leeyahay awood ama u yeelan karo awood ka baxsan tii waalidiinta oo ah in iskoolkaasi ay kala hadli karaan ilmaha waxyaabaha ku saabsan qoomoloodka oo kaliya ma ahane xataa haddii ilmahaasi u baahdo inuu jismigiisa iyo wixii uu ku dhashay lab iyo dhadigba uu bedeli karo iyadoo weliba ay tahay ujeedada in waaridka laga qariyo si loogu fudo marka dhibaatada ugu badan iyo cabsida ugu badan ee waalidiintu qabaan waa ilmahaagii oo aadan ka warqabinin cidda tashkiilinaysa iyo waxa lagu tashkiilinaya labadaba laguna sheegayn haddii aan markaan u nimaadno waalidiinta muxuu noqon karaa doorka waalidka ee la socoshada ilmihiisa xilliga waxbarashada sharcigani aid oo shalay la baaskareeyay waxyaabahaan aaminsanahay inay guul u tahay dadka Soomaaliyeed iyo dadka Muslimka
يدديوغا كلابا وحايتها شرعيا نوحو أغلانيا وهو خصب كدقيا إن معلمين تي إسكولاتكو أي وارد ككور قليان أما لسو عتيان المهود وحا أي برانيان تسالحان وحا دعدي إسكولا بدن إن لغبر تبوغاق إيو قرالو إيو فرشحانو إنتو بأخلاقيانا وناك سنين المهنة أغدق يستو حيابه فاشح ما هو حاذية مركة شرعياني وحيابها أنوارك قوشة وحاكمدة إنو ديدي إن أرنتاسي إسكولا داي سمايان والدك أغلانشيه سلاانتي سنان المهنة لبري كرنين وح الله أركين يتا وح أخلاقيا وناك سنين سوى كلاهتنا المهو أي سنحمل كرنين أن أربعة دي وحا قولها وكيلبا أي أغل كهوسي أوهايو أي دوتك يشان شرعيبا لحنا يسيديد يسيديد دوت أدق أو آدو ديراتيك بعدي وحا قوليسي عدك ميضا وحا ليسويدين يا دورك حلبان مدى حيث الدين تا إسلامكو أي كل هايين oda inta labada dhinac muraha doorkooda wallahi waa nasiib darro in sharciyani maalinimada arbacada ahayd markii la keenay aqalka hoose oo doodiisu ay socotay in masuuliyiintii Soomaaliyeed gobolkani ku matalayay Soomaalida iyo muslimiinta iyo dadyowga kalaba waxa ugu muhiimsan ee qofka Soomaaliga ama qofka muslimka ah marka la dooranayo lagu doortana ay tahay inu miiskaasi danaha dadyowga oo matalo oo ugu muhiimsan tahay bulshada oo ka soo jeedo oo ku matalo waxaan nasiib darro ahayd inay ka codeeyeen oo u codeeyeen in laga qaado xuquuqda ay waalidku u leeyihiin ulmahoodu inay ogaadaan waxa la barayo sidoo kale waxa cajiib ahayd ayadoo qofku dad xisbi ka tirsanaan karo inay jeen dad dimuqraadiya oo xisbiga ayagu ay ka mid yihiin kamida لكن أنا عدينين قاركودين كاموسين قاركودنا يسانو عدينين با مركا مقران كرو سببتا كنتي لكن محاد مودائين يصاب برانيس أو هاي وكلية معهن هدا فيريسو دلك كندا هدا فيريسو قبل كمينيسورا هدا فيريسو ميلا بدان ودد صوماليهد لغا سو دورتو محاد مودا وحا اوهو الرئية ددكا صوماليهد لو دورتي إني وحا اوهو الرئية سميانا يتاي إني متلان أرميز كاسي دانها أمدا أي متلان وغهر لان وحيابا بدان ورنعانتي كهوري معنية وأمهم سنتهي وحيابا أخلاقياتك أما وحيابا ولي مكرابا غفك الدين تيسانا نبس دانا مستراحي أتهي الله سنتا عبد الرساق أن شرعيقا وحاوكو قدبي أقل كيهوسي وحاوني قدبي قولها السندك أن محالة في لنكرا شرعيقا وميال مريا وانا وحيابا هانسلايا حوغا مركا قاركود حتى إلا ilaa laga fiirsado way haboonayd cid waliba u codeynaysay in xuquuqda waalidka laga qaado waayo hadii ay yeelan yahay diidan ba gobolkani Ohio labadiisa aqal iyo governorka intaba xisbiga Republicanka haysta waliba cod qabli cod aqlimi leh bay ku wada meel marin karaan adigoo markaa oga xataa sharciga inuu meel marayo haddii diido iyo haddii ogolaataba wax ku waxan baari kara garan maayo waxaan sidoo kale bashiir waliba xusuusin lahaa dadkayaga Soomaaliyeed iyo dadka Islaamka ba magaalada yaraada Hamtramck oo ku taala gobolka Michigan magaaladaasi dadka city council ka golaha deegaanka laga soo doorto iyo mayor kuma dhamaan waa muslimiin weeye sidoo kale waa xisbiga dimuqraadiga waxay maalin dhaweeyti u codeeyeen oo waliba cod aqlabiyad leh ku codeeyeen in magaaladaasi aan xarumaha dawladdu ay leedahay aan laga taagi karin caalanka qoomuloodka ayagoo markaas ayada u sababaynaya dee haddii ay dhacdo in qoomuloodka calankooda laga taago wax diidaya ma laha calamada kale ama diimaha ha noqdaan ama dadyowga kale ha noqdaan ayadana laga taago marka ayagii dimuqraadiya bay haddana waxaa u muuqatay ilaalinta ubadkooda iyo diintooda iyo akhlaaqdooda iyo moralkoodaba inaysan saboot garan macnaheeduna maaha xisbiga ataa inaad ku gowracantahay boqolkiiba boqol waxa uu sameeyo hadday khaldan yihiinna waa inaad oran kartaa absolutely qayb kama noqon karo hadday saxan yihiinna waa inaad ku taagartaa waa tahay cabdirsaaq waxaa jira oo aan ognahay in waalidiin fara badan oo dadaalaya run ahaantii ay ubadkooda kala cararaan dalalka reer galbeedka sida Maraykanka ay geeyaan Soomaaliya iyo dalal kale oo muslima سنوات كبعدي لبا صدح سنو وقبل ما شهر سنو عن راهنو كبعدي نعيسو عليان أرنتاسي محاي كتر يسابت بعدين تقوبتك
run ahaanti horta cidu ilaahay hagaajiyo inba hagaagsan ama Soomaaliye joog ama qurbaha joog ama meel kale ka baxsan ba joog laakiin xaqiiqda jirtaa waxay tahay mararka qaar kood in ilmuhu ay dalkoodii ama Soomaaliya ha noqoto ama Kenya ha noqoto ama meel kale ka baxsan ha noqoto dal Islaam ah hadii ay tahay waxa ugu weyn oo aniga aan isleeyahay waa bedelaysa waxay tahay horta ilmuhu inuu marka koobaad helo bay'ad ka duwan bay'adii uu ku noolaa waxay xoojinaysaa ilmahani inuu ogaado dhaqankiisa inuu si wanaagsan u barto dadnimadiisa inay xoogaysato in sidoo kale bay'ada uu ku nool yahay oo ka duwan tan halkan lagaga nool yahay laftarkeedu ay saameyn ku yeelato ilmahana inta uu yar yahay runta marka laga hadlayo bini'aadamka oo dhanba maasha uu qofku ku nool yahay saameyn bay ku yeelataa waxaan isleeyahay in badan oo ka mid a wax waa bedeli kadha laakiin mas-uuliyadda koowaad iyo labaad iyo saddexaadba waxa ay saaran tahay ilmaha meel waliba uu ku nool yahay waa waalidka waliba waxyaabahan hadda jira ee socda aan aaminsanahay inay ubadkooda kala hadlaan kala sheekaystaan waxaa sidoo kale iyaduna mas-uuliyaday saaran tahay dadka mas-uuliyiinta ah mas-uuliyiinta bulshada ah waayo waxaanu rabnaa dadka mas-uuliyiinta ah inay laftirkooda tusaale wanaagsan u noqdaan ilmahaani aanu qurbaha ku korinayno ama ku dhalayno ama ku noolba laakiin nasiib darro soo far ma aysan dhicin oo dadka hadda mas-uuliyiinta ee goboladan ka sheekeeyey ama ohio ha noqoto ama minnesota ha noqoto ama canada ha noqoto meelo kale ka baxsan ha noqoto dadka soomaalida ah ee xilalka sarsare qabtay ma aha dad anigu sidaan isleeyahay ubadka soomaaliyeed inta badan roolmar ugu noqon kara waa tahay mar haddii ilmahaagu xilliga qaangaarka uu gaaro uusan kula tashanaynin waxa uu samaynayo wixii uu doonana uu samayn karo waa maxay mustaqbalka ubadkeenna qurbaha ku nool gaar ahaana dalkan maraykanka horta ilaahay baanu ka rajaynaynaa in wadamadan qurbaha aanu nimaanay in annaga iyo ubadkaygaba nagu wada ilaaliyo run ahaantii culays weyn baan aaminsanahay ubadka soomaalida iyo kuwa muslimiinta ee qurbaha ku nool inay wajahayaan xilli waxaanu ku jirnaa wax waliba oo haddii aad fiiriso deegaankooda iyo agagaarkooda ama ku hareereysan ay tahay wax aad run ahaantii u dhib badan waxaan isleeyahay waxyaabahan oo kaleeto waa waxyaabaha loo baahan yahay inay ilmuhu helaan waxay kaga daydaan waxaan iga xoogaa nasiib darada ugu weyn aan u arkaa waxay tahay haddii gabadha aan dhalay ama wiilka aan dhalay ay arkaan qof soomaali ah oo mas-uul ah oo xil dowladeed haya oo asagu promote garaynaya ama maxaan ku dhahaa dee run ahaantii ka shaqaynaya waxyaabihii dhaqankoodii iyo diintoodii iyo akhlaaqdoodii kasoo horjeeda waxaa laga yaabaa inay u arkaan tusaale inuu noqdo waana sababta ay muhiim tahay mararka qaarkood markaanu xilalka u tartamayno inaanu ka eegno keliya not only masaalixdeenna keliya midda bulshada aanu matalno ugu dambayntii gabagabadii barnaamijka ayaanu soo gaarnay maxaa waalidiinta muslimiinta gaar ahaana soomaalida la gudboon waalidiinta soomaalida iyo muslimiinta meel walibay joogaan baa waxa la gudboon waxay tahay number one wax ka qaalisan oo ilaahay uu qofka bini aadamka ahi uu siiyo oo islaamnimada ah ama ka weyni ma jirto waxaan aaminsanahay dalkan maraykanka waxyaabaha uu ku wanaagsan yahay waxaa ka mid a in qofku asagoo diintiisa haysta dhibaatana aan u geysanaynin dadyowga kale inuu diintiisa in lagu xurmeeyo dhaqankiisa in lagu xurmeeyo akhlaaqdiisa iyo waxa uu aaminsan yahay lagu xurmeeyo waa waddan ay aada suuragal uga tahay waxaan jeclaan lahaa in waalidiinta ay laftirkooda ogaadaan waxyaabahan haddii cadaadis badan uu jiro ama iskuulka ha noqdo ama meelo kale ha noqdo inay xaq u leeyihiin in ayaga iyo ubadkoodu ay dalkan ku noolaan karaan iyagoo islaam mu'min ah oo diintooda iyo dabeecadooda iyo dhaqankooda midna aana ka tanaasulaynin waxaan kaloo jeclaan lahaa in dadkayga soomaalida ay xoogga saaraan inay ilmahooda la hadlaan waayo xilli waxaanu ku jirnaa ay adag tahay marka loo eega social mediada marka loo eega dhaqdhaqaaqyada socda in ilmo maanta dalkani ku dhashay ama ku barbaaray uu ka badbaado marka haddii dee iskuulaadkii iyo goobihii waxbarashaduba ay dhiiri gelinayaan in ilmihii waalidkood laga fogeeyo oo waxyaabo aan akhlaaqiyaad ahaan wanaagsanayn loo sameeyo dee waxaan aaminsanahay mas-uuliyad baa ka saaran inay ka warqabaan ugu dambeynna waxaan aada ugu mahadcelinayaa gobolka ohio aqalkiisa hoose oo meel mariyey sharcigani in waalidiinta
laga wargeliyo qaybna ay ka noqdaan ee waxa ilmuhu ay baranayaan sidoo kale tan in ilmuhu ilaa 18 sano jir uu ka gaaro waxyaabaha hormoniska la yiraahdo ee daawooyinka la isticmaalo ee ilmuhu haddii asoo 6 sano jir uu yiraahdo aad ama wiil baan rabaa inaan noqdo ama gabar baan rabaa inaan noqdo oo iskuulka uu kala hadlo oo uu ogolaanayay sharciigan ka hor in iskuulku ay ku xiri karaan dhaqaatiir dhaqaatiirtaasna ay siin karaan daawooyin wiilnimadii wiilkan noqon lahaa ka hor istaagaysa ama gabarnimadii gabadhaan ay noqon lahayd ka hor istaagaysa ilaa ilmahaas uu ka qaan gaaro sharcigan waxyaabaha kale oo wanaaga ah oo uu sameeyo waxaa ka mid ah in ilmaha ilaa 18 sano jir uu ka gaaro waalidku ay go'aanka ugu muhiimsan leeyihiin waxa ilmahaas ku saabsan caafimaadkiisa badqabkiisa iyo waxbarashadiisa sidoo kale tan ilmaha ay wax badan bay sportska ciyaareen gabadhaan dhalay baa basketballka ciyaari jirtay haddana soo high schoolka ay ka baxday waxaan dareemi karaa marka ilmahaagii uu wiilnimo ku dhashay oo jinsigiisa bedelay oo gabar baana ula ciyaarayo waxa ka iman kara marka iyadana aad baan uga mahadcelinayaa in sharcigaasna uu ka mid ahaa shuruucda ee gobolkani ahaa hor istaageen waa tahay daawadayaal intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkeeni gaarka ahaa oo aanu ku wareysanaynay cabdulsaaq sheekh cali oo ah gudoomiyaha urur siyaasadeedka sabaq barnaamijka waxaanu kaga hadalnay sharciyo guud ahaan dalka maraykanka lagu soo rogay kuwaas oo lakala yidhaahdo 68 iyo 8 islamar ahaantaana u ogolaanaya in iskuulaadka lagu baro waxyaabaha la xiriira qoomuluudka ardayda dhiganaysa barnaamijka anigoo bashiir taajir ayaa idinla socodsiinayay tan iyo kulantida iyada dambe sidaas iyo nabadgelyo sidoo kale bashiir adiga iyo ohio somali tv ba aad baan idinkaga mahadcelinayaa idinkuguna ammaanayaa sidaad xogtoo la wadaagtaan bulshada soomaaliyeed